محمد سعيد صالح iyo Mubaarig أحمد صالح oo kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee magaalada Ciirgaabo xarunta gobolka Sanaag oo maanta booqday xarunta telefishinka Star ee magaalada Ciirgaabo ayaa waxay ugu horeynba taageero u muujiyeen odayaasha iyo madax dhaqameedka waanwaanta nabadeed ka dhaxwada beelihii dhawaan dirirta colaadeed ku dhaxmartay deegaanka shidan ee buuraleyda waqooyi bari ee gobolka Sanaag taas oo dhalisay dhimasho iyo dhaawac waxana ay Ilaahay uga bariyeen dadkii halkaasii ku geeriyooday iyo inta ku dhaawacantayba in Ilaahay uga boogadhayo una naxariisto dhalinyaradan aqoon-yahanka ayaa geesta kale soo jeediyay in arrintaasi si nabadgelyo lagu dhameeyo iyagoona ka sheekeeyay taariikhda faca weyn ee ka dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ee wada deega deegaanadaasi maanta ay tahay maalin jimcaha runtii dhacdadii ka dhacday shidan iyo lamoodo deegaanka gobolka Sanaag xeebihiisa kamid ah wixii ka dhacay halkaas anagoo aad iyo aad ugu xuntii waxaanu tacsiyadeynaa dhibaatadii ka dhacday meesha dadka walaalaha wixii dhintay in Ilaahay u naxariisto inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo oo caafimaad siiyo halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq aanu soo jeedinayno dadka deegaanka ah ee walaalaha ah ee dhibaatadu ka dhacday in arrimahaas aanu aad iyo aad uga xunnahay dhammaan ummadda muslimka ah inay ka xun tahay dadka walaalaha ah ee dhiigoodu daadanayo runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatadaas inay sii socoto maaha waxaan jeclaan lahayn dadka walaalaha ah in Ilaahay beerkooda burcadu simariyo in nabadgelyadaas iyo waayeelka wada iyo hawlaha waayeeladu u fadhiyaan waayeelka fadhiya waanu hambalyeynayna waanu dhiirigelinaynaa waxaanu leenahay meeshaasoo wanaag aad kaga timaadaan mooyaan ha ka imanina labada dhinacba runtii waxaan jeclaan lahayn arrimaha in la fududeeyo nabadgelyada wax shuruuda inaan lagu xirin waxa ka soo baxana waxaanu leenahay dadka deegaanka ama guud ahaan labada beelood ee Warsangeli iyo Garxaajis inay nabad waxa ka soo baxa war murtiyeedka meesha ka soo baxa iyo wanaaga ka soo baxa in la taageero maanta dhibaato uma baahna dhibaatadiisi hore ka farabadatay meel kasto dhibaato ka jirtona Ilaahay inuu nabadgelyo ku soo dabaalo baanu Ilaahay ka baryeena inta nabadgelyada haysatana Ilaahay nabadgelyada inuu fududeeyo baanu Ilaahay weydiineynaa dhammaan cid kasta oo arrimaha aad uga dhidhideena waxaan rabnaa inay ka soo qayb qaadato qof waliba wuxuu la soo garab istaagi karayo labadan beelood ee walaalaha ah waxa ka dhaxeeya deegaan fara badan oo juqraafiga dhinac walba leh haday xeeb noqoto haday calcas iyo calmadow noqoto haday madaradii noqoto madar dhexe iyo madar hoos iyo madar sare haday firfir iyo qool noqoto iyo haday oogo noqoto deegaan fara badan ba ka dhaxeeya waxaan jeclaan lahayn dhibaatada halka in lagu joojiyo dhowr boqol oo sanadood bay dadkaasi meesha wada deganayeen wax dhibaato ah oo hore kamay dhicin dhibaatadii dagaaladii sokeeye keeneen 49 kii waatii la xalilay dhibaato kamay soo noqon waxaan jeclaan lahayn nabadgelyada in laga shaqeeyo cidda xumaanta wada Ilaahay inuu gacanta inaga qabto cidda wanaaga wadana Ilaahay wanaaga la garab galo marka koowaad waxaan tacsi u direynaa dadkii ku dhintay iyo dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhaawacmay in Ilaahay u booyo dhigo intii dhimatay Ilaahay u naxariisto mar labaadka waxaan baaq u soo jeedinaynaa labada beelood oo walaalaha oo wadaagta ah abtiyo ilmaadeerka ah isku xididka ah ee shaqaaqada yar ka dhaxdhacday in Ilaahay ay hawshaas halka ku joogsato runtii labadan beelood ee walaalaha ah in muddo ah bay waxay wada degnaayeen eriyadaas ilaa dhul ku dhow intaas oo kiiloomitir dhowr boqol kiiloomitir bay wada degan yihiin mana dhicin runtii shaqaaqooyin noocan oo kala ah waa ugubtani waxaan oran lahaa sidii hore loogu shaqeyn jiray nabad loo ilaalin jiray dhibaatada dhacda markaba loo dhameyn jiray tanna in loo dhameeyo baan rajo badan ka qabaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ragga odayaasha ee waxgaradka ah intay guryahoodii ka tageen nabad iyo inay colaad ah soo baqtiyaan u tagay dhulka buuraleyda ah ee oomanka ah ee go-aanka ah labada dhinacba ka socda waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku soo guuleeyo qodobka ugu dambeeya aan ku daraya waxa weeye ka dhalinyaro ahaan in dhalinyaradu u kacdo oo aqoonyahan u kacaan oo meesha tagaan oo dadka walaalaha ah dhiigoodu qulqulayo dhiiga sida loogu taga la joojiyo culimada adduunkana fariin baan farayaa oo aan leeyahay خير الله ينسي أول بويت كي قيب قادم جتين دباتوني كدعا لكن هل كان كما موقتان وحن دين رجيني إنا تسوق شان أو علماء دينك وكم موقضه نبدا سعوتا وحن كسوق بجبين يا دقاق دولة ما عرقنا دولة دو مدهير قبلة يمدهير دقمتونا يمدهير قرنا أمالين معيو إناي أما ممقل inay hawshaas galeen oo meesha tageen dawladdu waxaan leeyahay dadkana dhigoodu qulqulaya waxa weeye waa dadkii aad xukumayseen dhibaataduna halka ku joogsan meeso way soo soconaysaa marka inta ay yar tahay inay dawladdu gasho oo ay hawsha halka ku dhamayso Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ciirgaabo